السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي وبرنامج كيني تحناها إنه السعودي كبر حسابته أونلاين جور كست يجوب كست شوكت واحد بيلوني ريشيو أمبر بورشة مركز ريشيو اللي الجار لا صوب حري سالني هو واحد وين قاعدني سبل فاين ريشيو سالني هو قاعدني إيه مكنا قولي سبل فاين كيف نكتشفنا سبل فاين ريشيو إكسب كنا لوا واحد رانا write these ratios in the form 1:n ratio ده واحد لو قولي كرا 1:n بلو قولي كرا 1:n مارك ratio ده لو قولي معناه واحد لو كذا لبدا ratio كهوره وين 1 نقطة كذا نمبر وين نقطة معناه ده n نقطة كذا ما واحد نقوم كرا decimal بنقوم كرا whole number بنقوم كرا 4 بنقوم كرا صراحة 4.5 بنقوم كرا مارك واحد ratio ده نكود ده علينا إن أقرنا form كا وقابك لو قرر مابك إتقوا ركتين محل هذا ماب ريدين كوكر لو قرر يعني منك محل هذا إنجنيرين كوكر إسكيلس يعني أقرتان وين فهم كاسوح إن برا أرض إسكيل قوي كار اللي يدوني والكوا إنترلاشن كهرب إن واحد اللي هذا واحد one ratio أنا أقرتان three ratio 12 بي دنا five ratio محل six هذا مش قدر كسر دواء إنه بس مش رح هذا النوع بعنا واحد نقوله نصحان إيه اللي نمحنا سنة three ratio 12 ومن بين أود صار إنه سيدي لوغا دغيا 1 ريشيو مقارنة سات ان كهورا ايا 1 نقونايا كي هورا وا مخاي وا صدح صدح مخا 1 كدغي كرمن سويدينا كان كان دمي نغا وخي نغا ميغين كا هورا مان كو ددالنايو صدح مخا 1 كدغي كرا صدح صدح وخا 1 كدغي كرا صدح لو قيبيو 4 مخا 1 كدغي كرا 4 وخا كدغي كرا 1 كدغي كرا 4 4 لو قيبيو marka waxaan sameeyneynaa inta waxaan leena 3 divided by 3 ratio 2 alif divided by t waxaan sadex marka sadex loo qaybiyo 1 by no sorry ratio labiyo to marka sadex loo qaybiyaan 4 by no sorry form q no qorant oo n 1 q waa ka n tina maxay noqotay 4 by no noqotay su'aashina labaad b 5 ratio 6 baan haysanaa tusaalaha ki hore maxay niri 3 baa horeey ee la tiray inuu loo qaybiyo kana maxaa horeey 5 5 inuu loo qaybiyo macna 5 ma loo qaybiyo macna maxaa loo qaybinayo 5 loo qaybiyo ki hore ma daabin form kan u qornay balada kan form kan oo qori kadan ku tusi kara moqta 5 ratio 6 waxa u qoranta 5 divided by 6 baa soo qorta walowana waa isku mid marka inuu form ka u qorno 5 ratio 6 aan 5 divided by 6 u qorno waxaan oranayna hadaba sareeyahi oo 5 ama ka hor oo 5 maxaa wan ka dhigaya 5 5 baa loo qaybinayo سيس نمحا لو قايبنا يا 5 بار لو قايبنا وريالي شان شان قايبية ومحي و 1 حقا نمحي نغري بكي نو سيس و قايبنا شان 1 و سي و 6 و 5 عفوا محا غاي نغو سوا بحيا و 1 بس مرد الله 0 و 1 بوند 2 ويا 1 بوند 2 إن تاس مكي مخريشي هم سي قرنا محاو لغن تا 1 ريشيو 1 بوند 2 1 ريشيو 1 بوند 2 n team kam hayno tahay 1 by not ee waxa jira afwan 1 kii waa kam baynu jeednaa n team hayno tahay 1.2 n team not form kii waa muuqan n sad in badan aad ku aragtay form 2 ina marka dhigana saniye form ka ma reading kama ka aragtaa waxa kala loo qori kara ratio-yada ma garanaysaa 1 to n baa loo qori n to 1 baa loo qori kara sax keenay hore maxaa 1 to n baa waxa loo qori kara n to 1 baa loo qori aqoon oo qabo inta badan scale reading map reading ka loo qoro ee kan inta badan scale scale map reading marka aad walaa qoro tusaaleena kala saddexaad waxaan ku faadayna hadaba write these ratios in the form n to 1 kiroba 1 to n buu ahaa ee haga form ka way isaga mid laakiin shaqada way isaga mid laakiin waa la kala horaysiyo oo marka hore 1 ka horay imika inta horays ee hadan soo qaadan 6 ratio 3 waxaan noqonaya een hadaan sidii hore uga shaqeyno 6 divided by 3 baa tan inoo soo baxaysa laakiin doorkan maxaa wan laga dhigayaa ka dambaa wan laga dhigayaa kii dambe marka waa kee waa 3 kii dambe waa maxay waa 3 da kii dambe marka hadaan xagana 3 ha loo qaybiyo haye xagana 3 ha loo qaybiyo marka 6 3 loo qaybiyo waa 2 marka 3 3 loo qaybiyo waa 1 markii ratio ay noo qorana waa 2 ratio 1 n t waa kan haye 1 kan waa kan
maraakan waxa la idin doonay ka dambe inaan wan ka dhigno ka horno wuxuu doon ha noqdo ama dhisma ha noqdo ama magaran saayi ha noqdo hool number ba ha noqdo biira waxaa haysana two reshi aid baan haysana kiibaa laga dhigayaa wan kaa dambaa laga dhigayaa wan baan ka dhigayaa okay maxaynu odhan karnaa marka haddaba sidiisa isagoo aan ka shaqayn karnaa waxaan odhanayno maxaan dhahnaa war ka dambe waa maxay waa aid ka dambe maxaa la doonay in laga dhigo in aid ka wan laga dhiga la doonay markaasa aidka maxaa wan ka dhigay aid loo qaybiyey waxaan odhanayno two loo qaybiyey aid labadaba aid ma qaybana ratio aid loo qaybiyey aid labadan siyood ba iska bartay aid ratio in aid divided by aid hadda marka aid laba loo qaybiyo waxaa soo baxaya waxay noo soo baxay marka in aid loogu qaybino tusaale ahaan two divided by aid one of four waa 0.25 0.25 halka waxay nagoo soo baxay marka inuu laba sideed u qaybina 0.25 ay nagoo soo baxay ratio aid aid u qaybiya one inagu maxaynu ku dadaalanay ka dambe inuu one noqdo kii dambe mun baynu noqdo mtb duurkan waa dhismal weeyaan oo 0.25 bay noo soo baxday marka waxa weeye foomkana waa loo qori karaa foomka kalena waa loo qori karaa foomkano kalena aada bay muhiim yihiin inaad u qori kartaan reeshooyinka marka waxa weeye labada hab baynu qaadanay labada hab maxay ku kala duwan yihiin marna inta horeysa ama hadda si kale udhigo marna wanka horeeya marna maxaa dambeeya wankaa dambeeya insha allahu tacaala halkaasaynu maxaysida ku shuushinaynaa insha allah ardayda nagu cusub ee dhexda naga soo biiray oo kale tusaale ahaan waxaan kula talinaya horta bal xaash casharka bilowgiisii hore intaad youtube-ka gasho ed maxamed maatis ku qorto reeshiyo casharka koowaad ku qor cashar casharka labaad baanta saa uwado dee markaa halkan soo gaari markaa wixii way way tabaa tahaan subscribe siisi kuwa dambe kusoo galan jeda iskagana raa kulle casharada waxa nagu talagalay in ardaydu ka faa'idaysato ardaygu si gaar isagu isku dhiso oo magaranaysa waqtigu doono oo isdhiso waa maxamed cali aadan yaleh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu